xisbiga wadane ayaa maanta soo bandhigay taageeradii ugu ballaadhnayd ee lagu qabto magaalada Laascaanood iyadoona kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga wadani ay isugu soo baxeen fagaaraha dowladda hoose ee degmada Laascaanood kulankan oo ugu ballaadhnaa ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood waxaana kala qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay xogeyaha maaliyadda xisbiga wadani Cabdirasaaq Khaliif aytan maayno laakiin fagaarihi lagu kala hadli lahaa waa joogna maanta waxa xaanu dadu qarteen iyo baabuurteen iyo waraaqadeen iyo xanbadeen oo wada hadda islaamiyiin qaadista hawo la soo qaaday waxa weeye maanta waa halkaan dalalada waa wadani xukunku waa wadani gacantaynu waa wadani wasilaha balanteenu maaha waxaynu u baahannahay cadaalad iyo sinaan inaynu ku dooranno cabdilaahi cirro ninka la yidhaaho cabdiraxmaan cirro war sawraali kamanin waxaan soo kacay maanta waxa weeye sidii aanu joojin lahayn boqolaalka baxayo isbitaalla inaan baxa aanu samayno taasaa ballanka ah xisbiga wadani taas baan aniguna raalli ka noqday usoo kacay sanaa inaynu guulu gaarano xisbiga wadani oo nabadoona oo horumar leh oo hormaan haysto maalinta doorashada taasa inoo ballan samaha buusha waxaa leh wadani buusha yaale buusha yaale buusha yaale guuliyo gobanimo guuliyo gobanimo guuliyo gobanimo xisbiga wadani markii aanu ku biiraynay waxyaabihii aasaaska ah ee aanu ku heshiinay waxaa ka mid ahaa horumarinta gobolladan aynu joogno waxaa ka mid ahaa in statuska iyo muuqaalka dadka deegaankani leeyihiin ee ay lahaan jireen asaliga soo jireenka iyo istaraatiijiyadda ay leeyihiin mid juqraafiyadeed leh ee mid taariikheed leh in mid walba halkii ay ahaan jirtay lagu soo celiyo waxaan aaminsanahay ninkaanu wadno ama hogaamiyahaanu wadba inuu yahay nin ka dhabaynaya arrintaa waxaanu wadnaa inaanu aaminsannahay inaanu wadno aqoon-yahan inaanu wadno diblomaasi inaanu wadno nin dadwood leh oo dul badan oo waxaas walwaala waxaanu aaminsannahay inuu yahay ninkii maanta somalilan midayn lahaa horumarin lahaa halka ay joogtana ka qaadi lahaa arrimihii dhaqaalaha inaan la horumarinin arrimihii amniga oo aad ogtihiin inta dhibaato ama inta qofee mageynaa ee gobolka gudihiisa ku dhibatay aad ogtihiin waxaan aaminsanahay maanta oo maanta aanay kow ahayn ee 2015kii oktoobar 26-keedii aan go'aansaday anigoo ka mid ah furayaashii ee xukuumaddii markaa jirtay in xisbiga kulmiyo cidda loo canaamaday ee sida xaqdarradaa lagu keenay hoggaankeedu aanay ahayn ciddii danta u ahay dalka maanta oo 2 sannadood ka soo wareegtayna waxaan aaminsanahay in bulsho badan oo maalinta aan dareensanayn wixii aanu ku baaqaynay ama aanu ka tagnay in ay maanta ku qanceen dariiqii aanu shalay haynay inuu ahaa mid saxa Nuri Cali, Star TV, Laascaanood.